hab nololeed qorsheysan misna leh hadafyo heer sareeya ayaa ka dhigi karta mid maalintiisu qurux badan tahay. Soo dhammaanteen waxaan leenahay 24 saacadood, taasoo aysan jirin cid maanta aan haysan ilaa ka nooleyn mooyaane. Soo adigaanka shakhsiyan ayaan ku weydiin, sidee maalintaada uga faa'iidaysataa? Maxaad si qabataa? Rutiinkaaga ma tixgelisaa? Ma waxaa jira qodobo aad samaysatay haddana kugu adkaaday samayntiisa? Hadday jawaabtaadu tahay waxaan leeyahay hab nololeed ii gaar ah oo qorshaysan, maalin walbana iyada ayaan ku dhaqmaa, kamana gudbo oo waan ilaaliyaa shuruucdaas. Hambalyo, ugu yaraan 70% waad ka dhabaysaa maalintaada hadafyadeeda. Qorshaha maalintaas waad fulisaa. Maxaa maalin walba ugu baahan tahay rutiin adiga gaarku ah? Tan waxay ku siinaysaa qorshayaal wanaagsan. So waxaad ogaanaysaa meelaha ay tahay inaad saxdo, yacni qaladaadka noloshaada ayaad ogaan kartaa. Qofka rutiinka leh la mid maaha qofka iska socda ee aan wax u kala hagaagsanayn. So waxaan kula wadaagayaa ilaa iyo dhowr qodob oo aad ka dhigan karto tusaalooyin, ama hadday iyaguba ku anfacaan waad isticmaali kartaa. Haddii aad bedelan kartana waa sidoo kale way wanaagsan tahay. Rutiinka aan ka hadlayno wuxuu bilaabanayaa subixii salaada subax, amba waqtiga 4:45 ee subaxnimo. 15 daqiiqo ugu horeeya waxaan isku diyaarinaa salaada subax si aan u gudano waajibaadka Ilaahay subxaanahu watacaala ina saaray, taasoo sidoo kale hagaajisa maalinteena ina fududaysa halgankeena nolosha. Waxaa jirta orah dhahaysa barakada ugu badan waxay soo degataa salaada subax ilaa qorax soo baxa. Dadku way ku kala duwan yihiin deegaanada iyo wadamada ay ku sugan yihiin. Soomaaliya salaada subax oo kale waxaa laga tukadaa 11:00 ilaa 12:00 rubiga. intaa u dhexaysa walow xiliyadu isbedelo, kadib saacaddu marka ay tahay 4:55 ilaa intaa u dhexaysa 5:15 xaadir ku ahow masjidkaaga. Waan ogahay inayba kuga adag tahay inaad xaadirto misna aad salaada u toosto. Waan ogahay sheydaanka inuu hurdadu ku macaynaayo oo culays weyni kaa saaraayo, laakiin taas wax faa'iida kuma lahan adiga. Ogsoonow, guuleysta kastoo muslim ah misna guuleystay waxaa horseed u ah salaadaha, gaar ahaan salaada subax, waana salaadaha ay ku culus tahay kuwa munaafiqiinta. Soo qof alle dartii u kacay iyada oo dhaxani jirto qabow darani jiro, iyada oo hurdadii macaan tahay misna kacay tukaday alla baryey marnaba maalintiisa xumaamayso, aan ku daro adkaartiisana akhristay. Soo markaad tukato markiiba adkaarta horka akhri. Markaan tukano waxaan akhrinaa qur'aan juz ilaa intaan awoodano, mararka qaarna qur'aanka ayaan ku sugnaa intay ka soo baxayso cadceedda oo ah ilaa 12:00 barkii. Markaa kadib 30 daqiiqo ugu horeeya jimicsi fudud ayaan sameynaa. Soo adiguna waan kuula talin lahaa, jimicsiyadu waxay u qaybsamaan qaar loo yaqaano warm-up ama iskuulayn. Maahan jimicsi aad u weyn oo ku daalinaayo, laakiin waa jimicsi yaroo furfuraya jirkaaga maadaama waqti badan jiiftay, halka kuwa kalena ay tahay pure cardio. Tan waa 30 daqiiqo dhammaystiran. Waxaadna samaynaysaa alaminto aad ku daalinaysid murqaha, aadna gubaysid energy badan iyo glucose badan, iyadoo ay jirkaagu ka baxayso dufanta badan, sidoo kalena qashin saarayo molecules-ka badan ee aan manafacaadka u lahayn jirkeena. Qaybta kale waxaa loo yaqaanaa cardio recovery. Waa sidii yoogada oo kale oo loogu talagalay in laga shaqaysiyo murqaha iyadoon waxyaabo badan oo aad adag aan la samaynaynin. Tan maahan wax adag, 30 daqiiqo yooga maydkaaga iska fidsanaysaa, waad iskala bixinbixinaysaa un. Soo dhammaan exercise-yadan magacyadan kuu sheegay ku qor YouTube-ka, waadna ka helaysaa hababka loo sameeyo sida warm-up-ka, cardio recovery-ga iyo pure cardio-ga. Soo muhiimadu uu ku leeyahay exercise-yada ama jimicsiga subixii waxa uu kaa caabin karaa: 1. inaad hesho furfurnaan iyo firfircooni dheeri ah, taasoo kuu fudayn karta qabashada howlahaaga maalinlaha. 2. inaad ka hortagto cudurrada ay ugu horeyso sonkorta, wadna xanuunka, cayilka, kolestaroolka iyo kuwa kaloo badan. Inaad ka hortagto caajiska iyo kortijabka. Inaad ka shaqaysiiso maskaxdaada iyo socodka dhiigaaga. Inaad dib u dhisto murqahaaga iyo inaad gubto faadiska ama dufunta. Inay maskaxdaadu hesho in ku filan oo dhiig ah iyo oksijiin ay la socdaan nafaqadoodii. Inay maalintaada qurux badnaato oo aadan dareemin waxyaabaha caajiska wato. Soo tan rag iyo dumarba way samayn karaan, oo ma ahan mid ragga oo keliya gaar u ah. Waxaan si gaara kula talin lahaa rag iyo dumarkaba kaa doontaba haw sonkorta inaad iska yarayso, xitaa cuntooyinka ay ugu badan tahay sonkorta.
waayo iyaga ayaa horseeda caajiska iyo daalka badan. Aad dareemaysid neeftuurka iyo cayilkana sidoo kale. Tan xitaa waad arki kartaa haddii dhiiggaagu ku yaraato sokorta. Marka inta jirkaagu u baahan yahay uun ka isticmaal, intaad u baahan tahayna dhakhtarkaaga weydii ama kala tasho. So waxaad tala ahaan ku siin lahaa inaad isticmaasho cuntooyinka qudaarta ah iyo miraha ah. Sidoo kale, ukunta iyo hilibka guduudan ee aan lahayn dufanta, digaagga, digirta iyo galeydana baso, murqahaaga ay xoojin doonaan. Iskana ilaali waxyaabaha bacriminta ah, so waxyaabaha naajiraalka ku dadaal insha Allah. Sidoo kale waxaan ku dhihi lahaa cusbadan iska yaree. Dhammaan waxyaabahan caafimaadkaaguna ay kor u qaadi doonaan, so ma waxaa jira wax kaaga muhiimsan caafimaadkaaga. Waxaan is leeyahay maya. Waxaad haysataa laba option haddii aad arday tahay oo isku diyaari inaad waxbarashada indhaha mariso aad iskuulka cashiradiisii aad la socotid. Isku day inaad siiso fursad ilaa 15 daqiiqo ee ugu horeeya. Tani waxay ku siinaysaa update-ka cashirada, kalsooni buuxdana way ku siinaysaa, oo ma noqonaysid qof ka walwala waxbarashada. So xitaa qasab maaha inaad xifdisid, isku day inaad faham unka yeelatid. Intaa kadib isku diyaari iskuulkaaga, intaas ayuuna kaaga harayaa. Haddii aad shaqeyso gelinka horey, intii horey dhammaan waad wadaagtaan, okay? Waxa ugu fiican waxay tahay inaad u diyaar garowdid shaqadaada, aadna aadid xilli horey, markaa waa lagu kala duwan yahay shaqooyinka. Balse haddii aad macalin tahay ama xafiis aad ka shaqeyso ama kormeere aad tahay, isku day inaad xirato labiskii ugu wanaagsanaa, soo jiidashana leh. Umana baahnid inaad u labisato sida ciyaal yowyoog oo kale, taasi xoogaa sharaftaada ay wax u dhimaysaa. Waxaa jiraan dhar aad u fara badan, marka kuwa dooqaaga ah ee caadiga ah raadi, si waxyaabaha kugu yarna ama kugu dhegdhegaayo xoogaa ka gaabi, ma qurux badna. Haddii aad gabar tahay, soo un waa la mid, dharkaaga wanaagso xilli horeyna shaqadaada siiyaad. Taas aan ku yara laabto, dharka keliya ma ahan, timahaaguna waa la mid, si hagaagsan oo khiyaarnimo leh u jaro. Daryeel sii, waxaa jira meelo badan oo shopping market-ya ah aad ka heli kartid nafaqooyinka timaha u baahan yihiin. Isku day inaad adeegsato maadaama aad shaqeyso wax la'aan namatid dabcan. Qodobkan ardayda ma raacin sababtoo ah sidaan isleeyahay ma awoodaan, laakiin hadduu jiro qof awoodo wuu samayn karaa. Waxaa jira xarumo waaweyn oo aad ka heli karto daryeelada timaha iyo maqaarka. Arrinkanu kaa caabinaysa inaad bulshada kasbato, dhaqan wanaagsan aad ku kasbato. Ogow, had iyo goor waxaa hubaal ah in dad badan oo adiga kugu mashquulaa inay jiraan, inta badan adiga arki maysid. Marka noqo qofka ugu wanaagsan, laakiin waqti iyo juhdi ha ku bixin inaad iyaga tusto wanaagaaga iyo quruxdaada. Ee keliya ku dadaal inaad naftaada qancisid, markaas ayaad bulshadana qancin doontaa. Kalsoonidaada ku noolow, moogtahay afkaarta adduunka la isdhaafsado iyo waxyaabaha dadku ku leeyihiin hadday noqdaan kuwa adiga ku saameeya, weliga horay u socon maysid. Adiga ku noolow afkaartaada, qaado go'aanadaada, hana qaadan waxyaabaha ay dadku ku sheegayaan. Taasi waa siday iyaga u arkaan. Soo qodobka ugu dambeeya kuna darso rutiinkaaga. Waxaana ku soo afmiirayaa aayadan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina leeyahay: yaa bunaya aqimi salaata wa'mur bilmacruuf wanhaa can ilmunkar wasbir calaa maa asaabak ina dalika min cazmi lumuur. Oo waxay leedahay aayadani: wiilkayow, oog salaada oo fur wanaaga oo reeb waxaa la naco ama xumaha, kuna samir waxa kuga dhaca. Arrintaasina waxay ka mid tahay umuuraha wanaagsan. Walaa tusacir qadaka linnaas walaa tamshi fi lardi maraxa in allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fuquur. Hana ka jeedin wejigaaga dadka, hana uga socon dhulka kibir, eebana ma jecla mid kasto isla weyn oo faham badan. Waqsid fii mashika waqdud min sawtik ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Socodkaaga ku dhexdhexayso, hoosna u dhiga codkaaga, codna waxaa ugu xun codka dameerahe. Soo waan filayaa inaad intiina badan ila fahanteen qodobadan. Dhammaan qodobadan kuu sheegay waxay hoos u noqon doonaan guulahaaga. Soo horumar bacan baan ku rajayn. Intaan kankii saxiga ku kulmayno, amaana Allah.